kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbaad caalamka ka joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka wararka isha sirdoonka. Barnaamijkana caawa waxaanu daaha kaga rogi doonaa saamaynta hubka nukleerka iyo inta qumbulad ee hub nukleer ee dunida taalla. Daawasho wacan: imisa waddan ayaa haysta hubka nukleerka? Meeqa qumbulad ayaad isleedahay waa ay taallaa dunida? Barnaamijka ayaad kaga daawan doontaan xilligan oo ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa Maraykan iyo Iiraan. Sheekadan waxaad wax badan uga fahmi kartaa arrimaha hubka nukleerka. Hubkan waxaa loo aqoonsaday in uu yahay midka wax gumaada ee khasaaraha aadka u badan u geysan kara dunida. Qaraxyadiisu aad ayay u awood badan yihiin. Hal bambo oo nukleer ah waxay baabi'in kartaa magaalo ama ka badan. Qumbuladaha nukleerka waxay aad uga waxyeello badan yihiin xitaa bambada ugu weyn adduunka ee aan nukleerka ahayn. Waxaa jira waddamo badan oo ay ka mid tahay Iiraan kuwaas oo aan loo ogolayn inay yeeshaan awoodda nukleerka, halka kuwo kalena ay haystaan. Waa qaraxyo si xaddhaaf ah u awood badan. Bambooyinku waxay tamartooda ka helaan atoomisyada oo kala fida ama isu imaada oo si wada jir ah cuf u sameeya. Taasi waa sababta mararka qaar bambooyinka nukleerka loogu yeero atomic bomb. Maraykanka ayaa atomic bomb ku riday magaalada Hiroshima ee dalka Japan 6 bishii Agoosto ee sanadkii 1945. Hubka nukleerka wuxuu sii daayaa xaddi aad u fara badan oo shuucaa ah, kaasoo ah mid sababi kara waxyeello badan. Sidaa darteed, saameynta waxay sii jiri kartaa xitaa marka uu qaraxu dhaca kadib. Hase ahaatee, 2 jeer oo kaliya ayaa la adeegsaday taariikhda dunida, waxaana lagu dhuftay waddanka Japan sanadku markuu waa 1945, xilligaasoo uu socday dagaalkii 2aad ee dunida. Markaas waxay bambooyinkani sababeen musiibo weyn iyo khasaare nafeed oo laga xishoodo in tiradiisa la sheego. Shuucaacii ka dhashay bamkii lagu dhuftay magaalada Hiroshima wuxuu socday 2 bilood, wuxuuna dilay dad lagu qiyaasay 80,000 oo ruux. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey nukleerka weli looma adeegsanin dagaal kale, laakiin 9 waddan ayaa hadda haysta hubka nukleerka oo kala ah: Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka, Faransiiska, Shiinaha, Hindiya, Pakistan, Israa'iil iyo dowladda Kuuriyada Waqooyi. Haddii aynu ku soo noqono qumbuladaha madaxyada nukleerka 9 dal ay heystaan, inkastoo aan la ogaan karin xogta rasmiga ah, haddana waxaa lagu qiyaasaa dowladda Maraykanka in ay haysato 1,600 ilaa 1,885 madax oo qumbulad oo nukleer ah, halka dalka Ingiriiskana uu heysto 120 ilaa 215 qumbulad oo nukleer ah. Dalka Ruushka ayaa ugu qumbulada badan, waxa una haystaa 1,600 ilaa 1,500 oo qumbulad oo nukleer ah. Faransiiska waxaa lagu sheegaa 280 ilaa 300 oo madax oo nukleer ah. Shiinaha waxaa lagu sheegaa 290 qumbulad oo nukleer ah. Hindiya waxaa lagu sheegaa 130 ilaa 140 madax oo qumbulad oo nukleer ah, halka dalka Pakistanna uu haysto 150 ilaa 160 madax oo nukleer ah. Israa'iilna waxaa lagu sheegaa 80 ilaa 90 qumbulad oo nukleer ah, iyo Kuuriyada Waqooyi oo lagu qiyaaso 20 ilaa 30 qumbulad oo nukleer ah. Waxaa kale oo jira dalal kale oo saameynta hubka nukleerka ku howlan sida dowladda Turkiga iyo waddamo kale oo fara badan yaa samaysan kara hubka nukleerka. Markii sida guud loo eego, jawaabtu waa inuu samaysan karo qof kasta oo aqoon saynis u leh, farsamadana yaqaana, qalabkana heli kara. Laakiin marka laga hadlayo in waddamada loo ogol yahay samaysashada hubka iyo in kale, jawaabta su'aashani waxa ay qaadanaysaa waqti aad u dheer. Waxaa jira wax loogu yeero is-afgaradka xakamaynta hubka nukleerka oo afka qalad loogu soo gaabiyo NPT, kaasoo ah heshiiska looga gol leeyahay in looga hortago faafinta hubka nukleerka iyo in laga qaado waddamada aan loo ogolayn. Tan iyo 1970-kii, 191 waddan oo ay ku jiraan Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Shiinaha ayaa saxiixay heshiiska hortagaya nukleerka. 5 dal waxaa loogu yeeraa dowladaha ku hubaysan nukleerka, waana loo ogol yahay inay haystaan hubkaasi sababtoo ah waxay sameysteen oo ay tijaabiyeen ka hor inta aan heshiiska NPT la dhaqangelin 1 bishii Janaari ee 1967, taasoo ka dhigaysa wixii ka dambeeyey heshiiskii NPT looma ogola hub nukleer ah.
Israa'iil oo weligeed aan qirannin ama aan beenin in ay haysato nugleer, India iyo Pakistan midna qayb kama aha heshiiskaas, mana aysan saxiixin. Kuuriyada Waqooyi waxay heshiiskaasi ka baxday sanadkii 2003. Iran waxay barnaamijkeeda nugleerka bilowday sanadihii 1950-meeyadii. Markasta waxay ku adkaysanaysay in tamarta nugleerka ay samaysanayso ay tahay mid nabadeed, laakiin waxaa jiray shaki laga qabay in ay si qarsoodi ah u samaysanayso hubka nugleerka. Arrintaasi waxay keentay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowga Yurub ay cunaqabatayn ku soo rogaan sanadkii 2010-kii. Tani waxay keentay in sanadkii 2015-kii ay heshiis galaan Iran iyo wadamada kale ee quwadaha waaweyn, kaasoo ay Iran ku saxiixday heshiiska dhigaya in ay baabi'iso bacriminta nugleerka si cunaqabataynta looga qaado. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa heshiiskaasi cagta ku dhuftay bishii May ee sanadkii 2018-kii. Madaxweynaha Iran Xasan Ruuxani ayaa horay u sheegay in Iran aysan damacsanayn samaysashada hubka nugleerka. Haddana waxay dalalka reer Yurub Iran loolan ku gelinayaan inaysan u hoggaansamin qodobadii heshiiskaasi. Sidoo kale, markii ay sanadkan cirka isku shareertay xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iran, madaxweyne Trump ayaa wacad ku maray in Iran aan loo ogolaan doonin inay yeelato hubka nugleerka inta uu isagu madaxweynaha ka yahay dalka Maraykanka. Kadib markii caro ka dhalatay dilkii uu Maraykanku magaalada Baqdaad ugu geystay jeneraalkii reer Iran Qasim Suleymani, Iran waxay sheegtay inaysan u sii hoggaansami doonin xadidaadeedii qaybta ka ahayd heshiiskii 2015-kii. Bishii Juulay ee sanadkii 2017-kii waxay u muuqatay in dunidu hal tallaabo u qaaday sidii looga xoroobi lahaa hubka nugleerka, kadib markay in ka badan 100 waddan saxiixeen qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay oo dhigay in si wada jir ah loo baabiyo hubkaasi loona mamnuuco. Laakiin dalalka ku hubaysan nugleerka ee kala ah Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka ayaa ka soo horjeestay hirgelinta qaraarkaasi. Ingiriiska iyo Maraykanka waxay sheegeen in qaraarkaasi uusan damaanad qaadi karin amniga dunida, maadaama nugleerka uu udubdhexaad u ahaa ilaalinta nabadgelyada caalamka muddo ka badan 70 sano. Dowladda Ingiriiska ayaa sii casriyeynaysa nidaamkeeda hubka nugleerka. Maraykankana waxaa laga yaabaa inuu lacag dhan $1 trillion oo dollarka Maraykanka u adeegsado sidii uu kor ugu sii qaadi lahaa awooddiisa nugleerka ilaa sanadka 2040-ka laga gaarayo. Kuuriyada Waqooyi waxa ay sii waddaa tijaabinta iyo horumarinta barnaamijkeeda nugleerka iyadoo gantaale riday xilli aad u dhow oo ah bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-ka.